kusoo dhawaada daawadayaal qodobada ugu doorka roon warka TV-ga wadaag Soomaaliland oo ashtaka ka dhan ah dawladda federaalka Soomaaliya u gudbisay beesha caalamka faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal dhexmaray ciidamada dawladda iyo Al-Shabaab duuleedka magaalada Dhuusamareeb faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal ciidamada dawladda iyo Al-Shabaab ku dhexmaray duuleedka magaalada Dhuusamareeb Asgari ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya oo darawal mooto bajaaj la ah ku dilay magaalada Muqdisho. Dawladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in ay soo saartay miinooyin lagu aasay gobolka Shabeelada Hoose. Qodobadii ugu doorka roonaa warka TV-ga wadaagna daawadayaal waynaga inta.